الو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وايد السلام النو باي وحا واي انيغا اي وحي اليهين ان محي اي توي انيغا اليهين انا بي ان محي اي توي دوت كدن الما كهلابين ناقي اس عجابة امريها واوينا ilmaha ka laaben ya hawaan aga rebaadiyo cawaante waxa eeyto kanada ilaahay keenay kanada joogan waxa eeyto ijaab iyo mara weyn iyo maxay eeyto nin guru loo fadhinay waxa asle waqtiga iskaaga dhuminaaya ana maxaa la iimaaley ya ilaahay nim cadan iskaane waakana wii gaada iska xiranaaya ukiyaalada liska saarnaaya koob kaada timoota kafeega liska soo qabsanaaya ama starbucks yaa bay maxaa dhacayna yaa ertaada liska qaadanaaya part time koono waa ku soo daraaya dhimma jiro buuq ma jiro saaway caruurta ayakane waa baashaalayan anigana waa baashaalooya nolosha wax yar waay nolosha abaay inaan la israaxaysto waay waaba yaabay ilaaha iga keenay meeshi maryaha waaweyn laysku dadboolaay dadka ku kantaroolaay dadka ku dhibaay san ma waxa ragoon lahaa haddaa soomaaliya joog ilaa ilaaha iga keenay yaa abaay maxaanto waxa waaye life is beautiful abaay life kaal arag waay seewa abaay maxay ahaytoy salaanimo salaanimada halays cabray miya maanta dhin mara weyn hala xirnaada miya yaa walaa ana waxa waa hadin rabo kanadiyaana hayaa passportkaygan qaadino yaaniga soomaalinimada buu iska dhaafayaano yaa ha maxay ahaytoy apply is the police ilmaha waa ka halaabeen apply kale is the police ilmaha waa ka halaabeen ha gabartaada meesha oo soo arkay haddii kuu sheego maba malayn kartid ba haddana waa isda daboolaysa wiilkeedana horta iska dhaaf markii sii socdana waa xashiishis cabsan yahay markuu soo socdana qamraas cabsan yahay waaba waa hallaabe waxa waaye ana ilmahayga masaajidka maasha allah dad waxa waaye ha waxa waaye dad kaale arag waaye السلام عليكم مريا هاي حتى وحكا سأراين انت كلمات صاحبه اللي قانا سقطة هاي وركان امور قس قبصة انم حيتها محسو عبتة هذه دراغة ما سوح انت انت هذا المحيلة قدو ذي وصيحان ويا هذا المربي ها واه والله هذا اللي دونا هذا دا اللي جوا واه هذا اللي دونا وحواي لا بالله وحواي نولشان يتم هي هيتو حكيم كرداشيانا يا انت فيرسناي بنديان فيرسناي مخي هيتو وحواي ويجان نفتيس العقب بدنا سيبو قاتي اديها انا سبسد العقب بدنا يقو قاتين waxa way gaariga 4tan kotoko ku soo qaaday 4tan 9kun asagana in la bixiyo raba yaqay ani waaba yaabay lacagtaas dhan intan in soo raadiyo waayse lacagtaas ha lacagtaan min lacag maari wada haddaan bal lacag aad la ilaahay qara ku sii maqaay wada halaan lacag dhan intee ka keent taka soo shaqays iska dhaaf nooya hay waa iska dhaaf qara laa ku sii deynta ambiskaaga kala bixinaa ka ilaa qara ii sii kastoo lacagoob ii keen qalbigaygaas ogyaa inaan lacag u dhibanahay waxa waaye shan aan maxay ahaytoy ha ana maxaa iga galay xalaalay ii tahay meesha uu ka keenay dhib igu hayso yaa ani ma ogahay wiilkay muxumo ilmaha dadka kalaa xun
ilmaha naagahan kale ilmahooda heblaay iyo heblaayda marada weyn iyo midda kale xagga degan iyo kuwaas ilmahooda daraaga waa dhinteen markays alla faytarka ku arko marna qamraha kasoo urayso marna xashiisha kasoo urayo ayagana waa ogyihiin waa iska dhagoolaynayaan gabarteeda gabarteeda mago ilaaha warkeeda sheega karo meeshaan kusoo arkay la hadiin sheegaa ya inta marka imaanaysana barteed naag fiican gabar fiicanana haystaa leedahay ayadana maray isku dadadoysa xaal ilaaha og xaal ilaaha og yaa aniga gabartayda mahalla gabartaydana gabarta ay waay waxbarashada wiilkeygana ay waay waxbarashada yaa waxa waaye dadkan dhan isdadaboolaayo yaa ayako aniga waxay leeyihin maa isdabooshin maxaan isku daboola ayaka ilmo fiicanoo ilmaha waa ka hadlaysan yihiin haa salaad maa tukatid salaad salaad idinka maa iguleh horta ani markaa salaad weydiinaysiin salaad idinka maa iguleh salaad ilaaha iguleh ani markiin rabaan tukanaaya waxa waaye laakiin hadda weli waa yaraay salaad markiin duqoobalen tukanaaya anay barafkan iyo qaboogaan maanta dhan biyo isdhaqdhaq isleyn iyuda necessary miya inaa la tukado ya waxa waaye ya baay biyo kulaylka igu daranba biyo kulaylka waxa waaye ilmahan stresskooda iyo adduunyadan stresskeeda ilaa aa ku dhufto laba koob oo wine ee wine madaxa maba ii degaayaba madaxa markaas istoosta iyo noqda ya baay kii weynka ii babysitar garayaan dhahay waa idiiday gabarta ayadana maal gabdho kale israaceen waa idiiday ha naag oo waxaan u yaaray filibiino oo ka arkay internetka ha taasaan u yaaray taasa hadda $80 iigu babysit garaynaysa marka ciyow inaan baxa waaye caawa lamid cunug yada yarka ha babysitar laan ma laga tegi karo dowladan dadka qabsanaysa marka ha wiilkan waa idiiday gabadhana waa idiiday heblaay kalene ayadaba aniba waa socdaa ay dhaaday marka internetkan galay ha filibiino babysitaraan ka soo sharci ma ka haysa sharcin ka haynaay maxay tahay sharci ma kaha internetka laan ka hel ilmaha inay ilmahaad inay qaadato inay wax u dhinto acuudu billaahi meeshaan afrika maa umalaysan yaa wax qaadanayo yaa naa naagta filibiinada meeqa beri aad qaana ah war kuwaan anay rabaan inay waswaas ugur yaqe abaay laladeeda wixiga aan idinka cabo ha i wareerinina aniga meeshaan ha fan inaa fan ku heystaa ma imaaday muu imaanin inaa madaxa iga wareerisin ya se waaye hala baashaala hala yeela la dhahay hala yeela la dhahay hala kana halo waa la isoo waxay waa la isoo naagtiyaaba 10 jeer isoo waxday ilmaha uga soo tag abaay salaamu calaykum no sorry I thought you were Somali how are you Where is the kids? You call children 8? You call police for my children? Why? I was late. Six hours only, Bakupegarina. I'm gonna pay you only 6 hours. How come you don't call me? You call me, I just had the arcane I saw what they Where is the children? Where is my children? The police took them. I'm not gonna pay you any money, bye. That is what happened in a real life somewhere in Canada. That is what happened. Waxa ka dhacay in real life. Yeah. Afar caruur ay haysatay, laba waaweyn iyo laba yaryar. Say walaad hebla caruurteeda xun, hebla caruurteeda xun, ayana u baadi garanaysa, ayana u baadi garanaysa. Habeenkii dambe, naag Filipina. Qamradeeda bilwadeeda waxeeda afaareeda ee baratay salaad iyo soon xagga iska dhigtay
ناك فيلبين هاي ويارتة إيه باي بس تجرأ لحساب في كل بلنطي سجل ساب مغنيت دولة ده ويارتة بيكاس ناك تفيلبين هذا هاي بحدا كورج هذا آه ده ربطه دولة ده ويارتة دولة ده كحيساتيل إلمي تلفون كويس سو واحدة كويس سو واحدة إني العقد أكوردي نيسو ما هنا كأصلا كاس تلفون كويس كحرتين لا قسم مرة بوي بادي جريني سي سدي أيه دولة إلمي كقاضت إلا هذا إن لم يسوقلي المهنة قابل علينا مركب وريد عويس وكل دعويس يكستني إنه ننحي وعيد يعرف تبدله عيدنا اللي قاسا تفلبينا سوا عضي عررتنا والغات إلا هدوا مغيهن سلاسة كدور قلت لابدي كان سلاسة كدور قلت كل قد عيدو إيه وما قال لدان سعط إيه سعط يعني أنا قبل إسكالي بريانو نسبران ما فهمت 2000 وحي أهي 2008 كبير هيد مركال إسكاي بري أو أنتو واقع بري حجاب لب إسكو سيسي سو شغتك تي إنا يويل فيل كي تكا شغيسو أي سيابي سو إسنستو أو لوير قبسطي عرورتي دي ديبو قد عووتو مركي تلادو الله سينا يدي يفردي دي عرورتي دي حيستين وحباكا ما أهينا قبل مركا وحا ويان نوعا هداد نغطو ود إلهي ينم عادي سبب كوكفرد ود عرورت هذا هو ويسمو إذا مسلم أصل كعونا ومدو أصل كعونا وصومالي أصل كعونا ومسلم وحلقوا أيانا وعديك أيان هو يي بعد يي قمر وتسهبن الدنيا كده بدها ما أنت إن بدك عايزين مال والبا هو يان غنا يي وبلودين يي وبعدين يي سلمك جلس ما قرت المهنة ودي ما كرت أو حكس تقول لك كره سوى البارك أو أبعد لي كفر unless وقف دلها النفط كشرعيه إن هاد أقوى عدين إن بلس يبلعي إن هاد أقوى عدين وعاد محي هي توي قال إلما هو قاعد جلسان إلا نبدأ هاد أقوى أماد وحنا قط أماد ما تعرفت وين وأسوق هادو كل شيء وصهره سكايل علي سكايل علي ويجل حرت إيو تملا قاوي إيو وحانو كليت إيو بعد يس أقرنا أشر كمهليس أدون نور كمهليس ووقت كاجا يعني تضع يتم كاجا عضو من إيشو ويلي عدون كمهم ككوجا أنا وضعي هذا وعروت هذا الرجال كذا يا آخر هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.